shirkan maanta aan joognay la soo gebagabeeyey jeega waxaan ambalaynayaa markaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha waay biir somaliland runtii ay ka muuqato markaa karti iyo dadaal aad iyo aad aan ugu faraxsanahay markaa inaan maanta joogo sharaf gaar ay tahay waxaan ambalaynayaa markaa boorka cusub ee la doortay ee hablaha u badan saa la sheegay agalabtida cadaalad daraga ka dhacday waxa weyaan in amal isdejisiya somaliya caadiga ah marka waxaan ambalaynayaa dhammaantood aan ambalaynayaa guddoomiyihiida ay runtii tusaale u ah intii walaanka jeediyey baa ka ayaa muujinaysa markaa sawirka insha allah waxaa rajeynaya intaas oo ficilayna inay muujiyaan halkan anagu 17 sano ka hor baa markan markii sooyaal la aasaasiyey roobla yiti cabdicasiis iyo ka baxana cabdicasiis roobla ka yegay anaga aaminsanay labada roobla wel markii cabdicasiis berga cabdicasiis dhalinyaro aada u yar baa runtii halkan markii sooyaal la aasaasay daladu sooya waxay markaa dalad loogu talagalay in dhalinyarada ay hankooda kor soo qaado in markaa dhalinyarada isdhexgalkooda kor soo qaado saddex hadaf bay ahaayeen saddexdii hadaf maanta la gaadhay runtii waxyaala badan oo muujinaya markaa arko runtii aad baan ugu farxaa waxaa ka mid ah in ducawada oo nin dhalinyarihii uu siilyahay kiibo oo walaashay ah walaalkii guud maada anagoo alaa suule waan dhiibanahay faamili baan nahay iyadoo aad iga yaro dhalinyaro haddana maanta darajadaa sare gaashaalaa inay gaadho waxaan aaminsanayay waqada dhalinyarada ay sooya kow ka tahay inay aasaas u ahaayeen in dhalinyarada magacooda kor loo soo qaado dhalinyarada mas-uuliyadda saaran waxay markay inu xil qabtaan inaad xilkaagii si qurux badan markaa uga soo baxdo ilaa maanta rooble shaqadaas u qabtay agaasiyo guud wadatan dhalinyaradii kalena markaa dhow fursaday helaan aad iyo aad baa idiin bogaadinayaa waxaad ku dardaarayaa markaa inaad dee oibir aada gaarsiisaan heer ay noqoto markaa mid international caalamiya waxaad ku dardaarmayaa markaa waxbarashada inaad culayska saartaan mutadawacnimada oo wanaagsan tahay qofku inuu si mutadawaca u shaqeeyo laakiin naftaadana ilowdana maaha waan aduna waxbarataa aqoontuna ma dhammaato marba heer baad gudbisa waxaa kaloo waajibkaa saaraya markaa dadka guriga kula jooga ama qoyskaaga ha noqdaan ama dad kaloo qaraabo ha noqdaan ama dadka guriga kula jooga iska shaqaale ha noqdaan intaba mas-uuliyad baa kaa saara markaana waxbartaan sidee usoo kala horeeya maad runtii usoo kala horeysaysa laakiin waxaad ku dardaarmayaa siyaan u gaarnay higsigeenna qaranka jamhuuriyadda soomaaliya labada kun iyo soddon waxaan u baahanay qof kasta reer soomaaliya noqdo qof waxriya waxaanu qora aqoon inuu kula tartanna caalamka ugu dambeyntii waxaan ku dardaarmayaa markaa wadanka inaynu jeclaano idinku maanta dhalinyara tiinida anagu waanu ka baxnay dhalinyarada waxaa laga doonayaa qofka dhalinyaradii inuu wadankiisa markaa uu dagaalmo maanta markay qoli qaadato ma baahnin dadkii naga ogenaaba dee qoli soo qaatay oo dhiiggoodii daadiyo maanta inagu ku noolana nabadii iyo calankeena siina laakiin inaga calankeena maanta waxaa doonaya ku difaacdo adiga waay biira oo reer soomaaliana oo soomaaliya ku faanaya inaad calankaagana ku faantaa la doonaya haddaad tirahdo waay biir baan ahay oo markaa shirarka caalamiga tagtay bilaado waxaa tahay inaan dhalinyaro soomaaliyeed ama inaan dhalinyaro soomaaliyeed soomaalida isuma haya laakiin waxa weyaan inaan dhalinyaro reer soomaaliyana waa tahay ama inaan dhalinyaro waay biir matalayso reer soomaaliyana waa tahay soomaalida kale dee waa dad oo alaabi nahay laakiin inkastaa waddan buu leeyahay soomaaliya jaar baan nahay jabuuti jaar baan nahay jigjiga dalaad baan joogo dee oo soomaali weyna jaar baan nahay kenya dadka degan ee wajeeri meelaha dega waa dad reer soomaaliyeed oo soomaaliya laakiin dee soomaalinimadaas ma naga dhexaysa dee waa tilmidina waa saa soomaalinimada laakiin waa nasiib dara dee in yaroo xamar jooga marka kuu sheegto yidhaahdo ururka dhalinyarada soomaaliyeed baa dee magacii soomaaliyeed marka waad ka xalaalisaa tigidi dee waad nacasa ciidanka qaranka soomaaliyeed baa lagu dhiga ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed dal soomaaliyeed baa jira qoomiyad soomaaliyeed baa jirto dee naga wada haysa laakiin dal soomaaliyeed waxa laama jiraan ururka haweenka soomaaliyeed baa ku nayaan dee inaguna ururka qaranka haweenka soomaaliya baa jiro nawlina wuxuu ku nayaan ururka dhakhaatiirta soomaaliyeed inagana dhakhaatiirteedi baa ka joogto dee reer soomaaliyana ururka gaadiideeda soomaaliyeed wax meelay ka jirtaa ma jirto marka qofka haddii beenta lagu celiyo marka qaar waxaa lamood yaabo si markaa beentaa lo loo moodin adoona calankaaga markaa laabta ku haysataa
وأنا ضد كلام كارسيسة وأنا تشعلاتا هذا ودي على كود العين على كود بروجات ده وأنا واحد ناس كوتان لكن كنا أنا وقولت لا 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 محمد رسول الله مركز سن الله تكوسينه إن الله فيها تبقى دفاعنا إن شاء الله هذه الدولة ستي والسلام عليكم ورحمة الله